السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sababtoo ah xeerasha ciqaabka iyo dhaqanka dadka khuseeya iyo xeerarka kale way kala duwan yihiin. Xeerarkan waa xeerar aad xasaas u ah. Waxaan anigu leeyahay halka qodobka koowaad ay yidhaahdeen ciqaabta ka dhalan karta xadhigga 3 sano iyo 5 sannadood ay bedeleen inay ama 4 sannadood oo fixina ku qoraan ama 3 sano fixina ku qoraan ilaa in laga saaro. oo ku qabta maandooriye muwaadin lagu qabtay si leexsan u iibiyo ciqaabkiisana ku soo daraan isaga. Waxay ku soo dareen un muwaadiniintii lagu qabtay, laakiin askartii iyo saldhigyadii leexsanayay kumay soo darin. Ciqaabta halkaa ka waajibaysana inay guddidu iyadoo ka baaraandegaysa kaana ku soo darto waan soo jeedinayaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.